kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Soomaali Cable idinka imanaya studiaha London waxaan idin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore qodobada ugu waaweyn baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan lagaga hadlay arrimaha xirroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Hargeysa waxaa maanta la soo bandhigay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dhawaanta Soomaaliland ka dhacay magaalada Garowe kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa halkaasii lagu qabtay wararka ka imanaya magaalada Baar Dheere ee gobolka Gada ayaa sheegaya in ciidamada dawladda Soomaaliya halkaas ku sugan howlgal ay ka sameeyeen aagga Baar Dheere kuwaas oo lagu soo qabtay koox lagu eedeynayo in shabaab ay ka tirsan yihiin intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa iminkana ku soo dhawaada warkii oo dhan balse marka hore qadar xayeysiina warkii oo dhan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan lagaga hadlayay xirroosaadka baarlamaanka Soomaaliya warkaas waxay noo hayaa Cabdicasiis Riyali kalfadhiga afraad kulankiisii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa looga hadlayay xirroosaadka baarlamaanka oo qodob qodob loo dul istaagay iyo weliba sidoo kale ilaa iyo afar xirroosaad oo dhammaantoodba muhiim u ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaana xildhibaanada ka horjeediyey hadal dheer oo ku aadanaa muhiimadda kalfadhigan uu leeyahay iyo shaqooyinka baarlamaanka xilligan horyaala marka u horeysa dib u eegista xirroosaadka golaha shacabka tan iyo intii golaha shacabka baarlamaanka tobnaad la doortay xubnihiisa iyo guddoonkiisa weli lama dhammaystirin dib u eegista xirroosaadka golaha waxaa xusid mudan in maanta guddiga xirroosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu horkeenay golaha shacabka xirroosaadka golaha shacabka haddaba golaha waxaa laga doonayaa inuu ka doodo soona dhammaystiro xirroosaadka ilaa dhammaadka bishan maadaama maanta la qeybiyey sidoo kale guddiga waxaa laga sugayaa inuu golaha horkeeno sharciyada xanaanada anshax sharciyada xasaanadda anshaxa xasaanadda anshaxa iyo liiltirka si loogu doodo loona ansixiyo waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi oo ah tiirarka hawlqabadka golaha waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga aqalka sare ee xirroosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xirroosaadka wadajirka ee labada golay gudanka golaha shacabka ama kooranka mudanayaasha sharafta leh waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uu na farayo xirroosaadka golaha kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa kuna qeexan qodobka 82aad ee xirroosaadka haddaba waxaa laga maarmaanaa in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadirinta iyo dhowrista waqtiga fadhiyada golaha shacabka iyo midka guddiyadaba sidoo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya waxaan faraynaa habdhowrayaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasaxa ku maqan kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana aad ugu faraxsanaa kala fadhigan inuu noqdo mid ka shaqo badan kala fadhiyadii la soo gudbay Cabdicasiis Riyali Soomaali Cable xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland Soomaaliya warkaas waxay noo haya wariyahayaga magaalada Garowe Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac kulanka oo ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta iyo wadatashiga dadweynaha ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Buunsa wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland qaybaha kala duwan ee shacabka
gudoomiyaha dalada aan dawliga ahayn ee Buunsa Faisal Axmed Warsame oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dastuurka dalka lagu dajiyo rabitaanka dadweynaha sababona intaasii ku daray in maamul goboleedada dalka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshiiyaan khilaafka dhexyaala ayna u turaan shacabka Soomaaliyeed in la helo aragtida dadka Soomaaliyeed dastuurkuna waa heshiis bulsho waxa iska leh inteenaan inta kale Soomaalida ay meel walba ku nool ee sagaal artikal bay ahaayeen hadda waxay hor yaalla waa 7 ee insha Allah waxaan isleeyahay in maanta ay tahay muhiim in aad qayb ka geysataan qof walbana oo asoo xor ah oo geysta aragtidiisa ee Soomaaliya waxaan aaminsanahay in wax badan oo wanaagsan ay jiraan aragtida ahay sameynada dastuurka inuu jiitamay oo wax dhimay runtii waa wax dhaliila oo aan dahanay laakiin haddana waxa loo oran karaa sidaan u soconno iyo dalka soo soo kabanay inaan aad u fiicanahay waxaad ogtihiin wadamada dariskeena waxa ka mid ah Kenya dastuurkooda waxaa la wadaa 20 sano iyagoo dowlad ah wadamo qaarkoodna saas oo kale ahaayeen ee annaga oo soo marna dagaal sokeeye soo marna burbur badan dowlad la'aan ee anarki qabaa'il ishaya waxaas oo dhan waxaa isleeyahay soo kabashada marka loo fiiriyo inaan aad u fiicanahay runtii ee wadamo badan oo hadda jira aan ka fiicanahay waxaan aaminsanahay intaas oo aragti la soo dhaweeyo oo la wanaajiyo weeyaan haddana waxaan aad anoo ku hadlay magaca bulshada reedka waxaan ka codsanayaa maamulada iyo dowladda federaalka inay arrimaha u dhexdeeya ay ka heshiiyaan iyagoo u naxaya una daneynaya ummada Soomaali dhamaanteed anoo cid goona saarmayna dhaliil dhamaan waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer maamul goboleed waxa la doonayaa in xilka ay hayaan ummada ay u hayaan ay dhagahaydu aysan ku soo dhicin khilaaf isqabqabsi iyo wax lamid ah arrimahan dastuurka electionka waxyaabaha socday ka mid ahaayeen oo barseeskooda uu socday fadlan inay ka heshiiyaan wax dhexdooda ah oo si hoose gacmo gal jiray hoos baa loo dhaqaa inay hoos wada hadlaan aysan dhicin mar dambe cadaawad iyo xumaan iyo idmiidiya in wax isu mariyo inay wixii dhimanaa ummadda hamigeeda ay dhammaystiraan si dowladnimada Soomaaliya u fududaato wasiirka xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland Cabdiraxmaan Sheikh Salaad ayaa dhagkiisa ku dheeraaday arrimaha dastuurka dalka waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka yiraahdo anigu aan ku noqonayn taariikhda ee dastuurka Soomaaliya uu soo maray aan dib ugu noqonayn waxa si fiican ugu hadlay runtii waa Ismaaciil iyo maaragtay raggii aqoonyahan iska ahaa lawyer Ismaaciil Dewaan lawyer qodobadan halka lagu soo mardhigay haddaan iskortaago runtii waxyaalaha hadda ka midka ahaynu ama loo baahan yahay in xoog la saaro ay ka mid tahay caasimadda ay ka mid tahay resource sharingka ay ka mid tahay poweriska ay ka mid tahay maaragtay governmental structureka runtii qodob iyo laba iyo kuma soo koobi karno laakiin iyagu waxay ka soo qaateen 9 qodob 9 qodob ay halkan lagu soo qaatay runtii ma wada ahaa 9 qodob kaliya kuma koobna in aanu wax qabaa in ka badan yahay laakiin 9 qodob oo ugu muhiimsan inay soo qaateen shimaakaad uga dir jaamac wararka Soomaali Cable TV garowe magaalada Facaween ee Barbaro waa magaalada taariikhiga ah ee xeebta ku taala Soomaaliland ayaa imika dad badan ee dalxiis u tagayaan iyadoo magaalada ay sameeyeen horumar warbixintaas waxay u kurgalay warkana ka diyaariyay wariyahayaga Faisal FIFA halkani waa magaalada Barbaro xarunta gobolka Saaxil waa magaalo aan ku akuleel farabadan isla markaana dadka gudaha ku nool si dhow ula socdaan isbeddelada dhanka cimilada ee marba marka ka dambeysa magaalada ay gasho subax kasta marka uu waagu bariyo isla markaana aad u godkeeda ka soo baxdo kubanaan kamid shacabiga halkan ku nool waa kuwo kala jarmada jooyin kala duwan gaar ahaan goobaha shaqada halka ardayduna aadaan goobaha waxbarashada dugsiyada tirabadan oo wax lagu dhigto ayaa halkan ku yaala walow xilligan booqanay ay had waqti ay fasax ku jiraan horumar dhinacyo badan taabanayo ayaa halkan ka hana qaaday isla markaana si ku soo jeedanaya marka aad soo marto qayb badan oo ka mid ah jidadka albowlaha ee ka dhex goosha magaaladan goob ganacsi oo tira badan ayaa magaalada si weyn ugu soo kordhay dhismayaasha dhaadheer ee muqaalahan ku soo jeedanayaana waa kuwo marba marka ka dambeysa si xawliya magaalada isugu soo taraya wadooyin tira badan oo magaalada gudaheeda ka dhex goosha kuwaas oo kala aada xaafadaha magaalada ayaa xilligan dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyay kuwaas oo muqaalahan si weyn ku soo jeedanaya qarkoodna waa kuwa muuqaalahan la tallaabsanaya wadooyin ku yaala wadamo ku yaal qaaradda geeska afrika
بارا لبيه تبان كي دور لمو إيسا عدد جيس غافريكا أيان سعدال كيغا كسوان باقادي مغالة دار جيسا أناقو سوچيدا مغالة دا بربراسيانوغو كورغلو حالة درب تيحيليغان كجيرتا مغالة دان وحانو سو قادي جيدك وين إيتوبية حريريا مغالو انكار جيسا يسودو كلا بربرا انتيان جيدك كو سوچيني وحين دهيقو قبانيين موغالك قودة ديگانة دان سو مرني وسوينوغا سو دوكسدي أبار دبا ديراتيو ديگانة بدانو سومالي لان كلا سينايين إذا مركان سيحاولية سامينوغو كانتاي ولو ay jiraan caqabado tira badan oo intaan jidka ku sii jirnay indhahaygu qabanayeen gaar ahaan shilalka oo mararka qaar ku dadarkay soo gaadhay tira badan oo daadsan hareeraha wadooyinka halka dooxyada iyo sidoo kale goobaha laga hayo biyo mareenka ee ku yaala inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa magaalada Berbera iyaguna khasaarahooda ay lahaayeen gaadhay tira badan ay saameyn ku keeneen isla markaana ay galaafteen dimarkii ay qaadeen kuwaas oo xilligan u baahan dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn xoogan oo lagu sameeyo dooxyadaasi oo inta badan saameyn ay kala kulbaan tira badan oo shacbiga Soomaaliland ka mid ah walow jidka inta kale ahaa mid qurxoon isla markaana si weyn dayactir xoogan loogu sameeyay ilaa aan kasoo gaarinay barka control ee ugu horeeyay magaalada Berbera laga galo magaalada Jawigeedu waxa uu ahaa mid ka duwan marxaladii aadkeed ee dhanka kulaylka oo waxay xilligan gashay waqti qaboobaha sida ay noo sheegeen shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera isla markaana jawihan aan ka dareenay magaalada gudaheeda oo waxa xilligan ka gudbayaan marxaladda xagaaga goobo taariikhi ah ayaa magaalada Berbera ku yaala kuwaas oo si weyn dhaqaalaha Soomaaliland ugu tiirsan tahay gaar ahaan marsada weyn ee caalamiga ee degada Berbera walow xilligan gacanta ay ku hayso shirkad gaar loo leeyahay isla markaana laga leeyahay dalka Imaaraadka sidoo kale waxa magaalada Berbera ku yaala gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degan ee ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Geeska Afrika walow xilligan gacanta ugu jirto dawladda Imaaraadka isla markaana lagu wado in laga dhigo saldhig military haamaha shidaalka oo dhawaan xukuumadu tilmaamtay in gacanta dawladda lagu soo celinayo ayaa ka mid ah goobaha dakhli ee magaalada caanka ku tahay goobta batalale ayaa ka mid ah goobaha magaalada Berbera si weyn shacbiga ugu hirtaan xilliyada ay booqashada ku yimaadaan boqolaal ka mid ah shacbiga ka yimaada deegaanada kala duwan oo ka mid ah Soomaaliland iyo wadamada dariska ayaa halkan dalxiis u yimaada waqtiyada fasaxoodana ku qaata marxalada qalafsan ayay mararka qaarkood shacbigu kala kulma oo qaarkood waa ay ku leedaan halka kuwa kalena dhaawacaan loo badbaadiyo balse jawiga guud ee batalale waxa uu ahaa ka marxaladda mid ka duwan dhalinyarada iskood isku xilqaamay ayaa halkan ku diyaariyay qalab tiro badan si dhaqaale kooban uga soo galay isla markaana ugu adeegaan boqolaalka dalxiisayaal ee halkan u yimaada si ay waqtigooda nasashada ugu qaataan si qadarka ee beka soko way uga badbaadiyaan marxaladaha adag ee waajihi kara hadiiba aan aqoon buuxaan ay u lahayn dhanka dabaasha qalabka dabaasha kubadda cagta iyo sidoo kale fooliga iyo sidoo kale goobaha lagu nasto ayaa halkan diyaar ku ahaa cabdiqaadir axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda kafaalo ayaa telefishanka somali cable sharaxaad ka siiyey qorshaha ku aadan diyaarinta qalabkan iyo waxa ku dhaliyay markii aanu aragnay in baahi loo qabo qalabkan dabaasha markii aanu aragnay in aanu haysano xeeb batalaale oo aad u weyn oo dad badan imanayaan oo caalamkii laga imanayo oo soomaaliland laga imanayo oo gobollada kale ee ethiopia laga imanayo waxaanu annagoo dhalinyar far badan ah ayaa waxaanu tashanay bal sidii aan u abuuri karay arahayn fikir u baahan tahay magaalada Berbera markii aan isla gorfeynay isla eegnay waxa noo soo baxday in aanu aasaasno shirkadda kafaalo oo qabanaysa markaa adeegyada qalabka dabaasha saacado fara badan oo ku jiray badweynta batalaale isla markaana waqtigiisa dalxiiska ee maanta oo jimcaha uu ku qaadanayay badweynta batalaale ee magaalada Berbera xamse carab oo ka mid ah dalxiisayaasha maanta jimcaha halka yimi ayaa hadda uu ka soo baxay badda waxaan weydiiyey bal dareenkiisa isagoo ku labisan qalabkii badda iyo dabaasha wallaahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay lama soo koobi karo waayo waa maalin jimcaha maalin nasasho weeye badweynta ayaanu si dhiibliya u galnay
وكفاله بدل ما قادني وقت بدل ما كسو قادني يدو ان خلنا وحيابي سيفتيغا او ان كبقن ان نفتادا يين بحالو ميدنا وكويرو حتى وحل سينا ميديو يو قاب سمين لوو تلا غلا حدي اي كو دخدو ان بحالو كلاي بد كا هلان لايك سكو مغلد و خاسي وين عان اوو تحي سوسارك دنكا كلونكا هلكني وا دكيت كوبن او لوو مغعابو نك فيش اذا مركنا تيرا بدن او كلونكا ارغيس اي مغلوين كميده سومالي لان غادا دوي حسيدا اي كو سو خيدان لغنا داد غرايو ولو حلي دنبه ان غوبته سو ادي بل سو حسوني سي شقه بحد لي او سي وينو غو فوغناين كلوميستدا كلون تيرا بدن او ماغاي كلا دوان له سيداي شيغان اي هلكن لغو داد غرين اي غادي ديار كو وحنا لو كلا غودبين اي مغالوين كبيده سومالي لان ولو عبشو خوغن دنكود اي كديبتين مالغلين لان او اي تلمامين ان حلغان ان اي جيب شركه اديه سدو كلا غناست مال غشن اي كلونكا تاسين اي تاي ميد سام سيداي شيغان ان لاشش كودو ay dhowr isha ku xidhnaadaan halkan maadaama uu kaloon tiro badan oo suuqa soo galay ay saamix weydo in hore loo kala gato ama loo kala iibsado qaarkood ayaan la sheekaystay libaax aad ka waradan koys kana timid bal oo timid koyn nooc aan ugu badan ee mi kaan soo saarno noocyo kala badan oo aan soo saarna oo kaloon ka mid ah marka ilaa halkii ba ka soo qaadan marka kaloon kana noocyiisa kala mi kaan noocyada imka ee 5 ilaa 15 mil baan ka soo qabanaa بربرة مجلة تاريخي ودلحيس كوفي عن وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيقة سومالي كيبل مجلة بربرة حرنطة قبل كساحل مناسبة لغسو بندقة يبقو عصب والله مقعب حي عالم كيمريقانكا يامانتا الوغبتي مجلة هرقيسة حرنطة سومالي لان فيصل فيفا ومناسبة قبجوكو ها يوركر انو حيا awisi kan balaadan ee lagu soo bandhigay buugga la magacaabay caalamkii marqaanka ee samarkana uu qoray quraaga dad yar ee Cabdisalaam Suluub Axmed ayaa binki xalay lagu soo bandhigay howlka shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa masuuliyiin tira badan oo ka kala tirsan asxaabta siyaasadda xukuumadda ururada rayidka garaacsato aqooyaano quraay ee sidoo kale murtidaari kale oo aan ka deeganada Soomaalida ee samarkana si weyn u wada duganay qoraalada kala duwan ee ku dheehan buugga caalamkii marqaanka ayaa wada jir halkan haadir ugu ahaa barbilow waxa kulankay bafleey samarkana sharaxad bihi maraahil ku la soo maray qoriidda buugan iyo sidoo kale todoyada ku duugan Cabdisalaam Suluub Axmed waa qoraaga buuga in caawa bisha 14 September 2018 wuxuu xiriir la leeyahay maalintii madaxweyne ciigaal la doortay ilaahay uu naxariistay marka dhaydku saxmaan haynin laakiin sawa maalintii ugu horeysay ee naxaybka qaadku bilaabay 39kii baa markan taariikhda digu eegay maalinta waxa dhacay islaan yar ayaa ooyaysay inankeedii ba jaad ku saxday sunbu xun ayaabay lahay islaanta sawirkeeda hadda toos bii hor yaala maryaha xidnay waxay ku hadlaysay iyo cidii ag joogtay ilaa hadda ay gamo bixin sawirkeeda suntan xun ayaa maxaan isiri waan isweydiyay chat buu noqday marka sunna waxaan waa qaanibari hore miiga ku soo qorayo xoolaha dibta la marin jiray ninka sunta abi waa isdeeransay marka maxaa helay waxaan isku nimi waa buugan yar marka buugay taana gudagarin afar bintu buu ka koobay su'aal bii dadku aan isweydiinayna ma su'aal su'aashu koowaad waxa weeyaan ninkani horta waa ayo ninkan meesha kale warwadiya cid garanayso saxni ma jirto nin jirana ma aha waa artificial laakiin dadku nibanni kula jeclaa ayuu maxay hayday la doonto taarba maxay hayday markay cid kale la waayeen anigii ku soo karceliyay ugu dhahday ninkan sidaa ayuu weeyaan marka ninkan horta cid garanaysa ma jirto ta kale qof la garanayaa ku soo nabeeyay ka farka si loo ilaaliyo qofka shakhsiyadiisa tirtaankiisa su'aasha labaad ee la weydiinayaa waxay tahay ka farkan akhtarka buugta kuma qorux badna ka farkan akhtarka maxaad u dooratay ka farkan akhtarka waxaan u doortay midabka jaadku waa cagaar waad ogtiin korayada jaadkii biyo dhami waa cagaar nimanka qeyla waxay ku qeylan sprite waa cagaar falaasadaha jaadka falaasadaha ku qeylan shaaha lagu kana cagaar buu badin hadda u fiirsato nimanka qeyliya markay wax shaxaadayaan social media isticmaalaan whatsapp dhankooda waxay iguna halka hadalka isaga daba maray Yunis Axmed Yunis xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani injineer Axmed Xirsi Ducaale xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka u ciidda injineer Cumar Ismaan Miigan agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo Mukhtar Maxamed Cali agaasimaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo waxaan dhamaantood si weyn u bogaadiyeen qoraaga buugga iyaguna dhanka kala sharxaad mid kasta dhankiisa ka bixiyay ahamiyadda garaneed ee qoraalku leeyahay waxaan 2014kii anigoo boor ma jooga oo xaflad kale jibna ka qayb galaya ayaan isticmaalay kelmadda la yiraahdo Soomaaliland qurux badan oo la wada leeyahay habeenka been idii sheegmayo wixii madaxayga ku jira wax ka mid ahaa Soomaaliland chat ka lagu cunin
وأيوه هذا سومال لانت خروج بدن بمن ديت سومال لانت فرشتهم قابط بمكان النقل يا كو لابا صدق حدو صدق هذا نوعي كأفراد السومال اللي قفل حمايني مركز بوغاديو بوجا أبصران والو كده رادوا وانين خاطر الشيء كي منو قيلي هذانا حقتي قيلات صابر أبصرين نحن نوعي لك فتمو بيقولون إنه منو مكانه أنا مسافر من المكان ما هو وانين دليلوري يوم قيل. سيد كان دليل إنه عن بعض القراءة جوجل يروح للقراءة معناها اسمه ينسى. أنا عارف كل رأينا إن أنا هم بعدين أيا إن كدليل هذا هي جوجل قراءة. ما أكتبه قراءة. من هو طلبان جوجل أو من يسوع عالم في المكان كان أو يستعمل روتي وينورش يكيري دونه وأنا شأنه إن كسي هذا قرار. وحن كلية برادو تشينية إنه من الله حظي إنه مو باقي عالم في برقام كه ولا إنه مو باقي عاية تاوي الأكسونا نهدي له هيلا تعود بيسا خبط في عمبة شراء سبدل في عمبة شراء دنكو دا واحي قونا حالكا قناند كي قعب دايا فيينكا قودة حارون تمدحتو إيدا سومالي الآن محمود ورسامي تشام أي قدوميها قودة هي أدى شقالها الدولدة شرماكي أحمد محمد جيلة دعر وحاني بوغا ديان قراغا بوغا وايها واحي قدمت هاي شراء سومالي دي أما سومالي لان لباتوك كي تري مقاكي مقادراتكو أي بوشة دي نوكو هيا أد بي نوكو دا دركسين هاي إنا يوغماتي كو وظهور تغنو كيف يزن كريانو أريتا أفدا كورتاقا وبوكين عاو كوكي حي أدبان شوكوين إيا بيقين إينا أما دبال إستاقي إينا كنو فرحسن إينا إينا سوكر إستاقنو ولالكين عبد السلام سلوب أحمد وإنو سوابان دقاي واحقي ما بنا صدح دا وقتي إي بنادن كليهين صدح عالوذن بكو جرائم دا أفراد ما يشو وحالي دا أرورتي وقادري سيني قل لنك دحانا وحراري سيني قل لنك دمان ومرقان سيني بركا بنادن كهدو قرح يارا انتا ومرنا حرارو مرنا قادرو مرنا مرقامو وحا كور وحا كبحي انو مدى انتي كرو ودن وقتكي سايدا وكفي كرو هم يهيكس انتا كبغانا وياشو او دلك يدك وحكو عليو مروال بو فكر كبنا آدنكو او كسر اسمو اين مرقان يو ايك الله وحا خوصو دعا انو مدى وحكو عليو او كفي كرو ومدى بإسلام كايا مسلم كنا وحا كمدا ان هم يوغا لغلطة قالما وحيابها wasiirka waxbarashada Soomaaliland iyo gudoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland ayaa maanta soo bandhigay natiijooyinka imtixaanaadka fasalka 4 iyo fasalada 8 ee dugsiga hoose dhexe ee Soomaaliland warkaas waxa ino haya wariyaha magaalada Hargeysa Cabdifitaax Cismaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo gudiga imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8 ee dugsiga hoose dhexe iyo waliba natiijada fasalada 4 ee dugsiga sare munaasabada lagu shaacinayo imtixaanka ayaa ka dhacday xarunta imtixaanka qaranka Soomaaliland kula yihiin magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin oo hoggaaminaya wasiirka waxbarashada iyo sayniska wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanka qaranka Soomaaliland ugu horeyna waxa natiijada imtixaanka ku dhawaaqay gudoomiyaha imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaanu shaaciyay 19 arday ee guud ahaan bagu sarreeya dalka gaar ahaan dugsiyada sare sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay ardayda iyaguna kaalmaha ugu sarreeya ka galay guud ahaan bay fasalka 8 ee dugsiga hoose dhexe iyo waliba fasalada 4 ee dugsiga sare dugsiyada kaalmaha sare ka galay sanadkan imtixaanka shahaadigaana waxa ka mid ah dugsiyada Nuruddin ee gaarka loo leeyahay iyo waliba Salaama inaynu ku dhawaaqno natiijada imtixaanka kesan dugsiyada kii laba kun todobiyo toban laba kun iyo sideed iyo toban oo halkan u fadhiyaan wasiirkii wasiir ku-xigeenku waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Awil Cabdilaahi waa Nuruddin Boys 907 uu haystaa waxa ku xiga isla Nuruddin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan 904 waxa ku xigay isla number 3 waa Nuruddin Boys waa Cabdi Qani Maxamed Daawud Jaamac 890 waxa ku xiga Salaama Cabdi Xakiim Cabdullaahi Maxamed Diriye 882 waxa ku xiga Ilays Hargeysa waa inan Allah barakeeyo Hiba Cabdi Xuseen Maxamed waa 882 waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama waa number 4 bay wada yihiin labada ardayba 4 bay wada galeen waxa weeye Cabdi Xakiim Cabdullaahi Maxamed Diriye iyo oo ah Salaama
يهيبة عبد حسين محمد أو آه إلي سرقيسة نمبر 5 واتيم عدق بيلي عبد حكيم مطان ديرية محمد سديد بقول هي سديدة وحلق علي واسكولو دولغا أو شان نمبر 5 وحا نمبر 5 قلق علي إن النور الدين بويسة أو ليران ليبان محمد عبد الدعالي سديد بقول هي سديدة بويس نحيستا لبدا إن أنا نمبر 5 كي وضع قلين نمبر 6 ونور الدين بويس وعبد السلام محمد حسين ميجاك 878 وحا اسناتشرا الله نمبر 7 كا نور الدين بويس ومحمد محمود محمد ورسامي 876 وحا نمبر 8 نور الدين جيرالس هبا احمد فوسي عمر 872 مرودي تشيح 26 تون اسكول لا بابليك اسكول اسكا عبد العزيز موليد غالب دعالي 869 محمود احمد علوي انا كتبنا وحوي عبد الرزاق ابراهيم علي ديك ها و 867 هلكاس هو 10 كي دلك هو سبي دوكسي سره تيرادا ارديدا اي باسكريسي وحوي سيديد كون صدح بقول يو سيديد يو كونتو واحد دعاي كون بقول يو تدوية طبان عرضي ودوكسي قصري ودار كوردن كدحي واحد وي واحد باسكري لحي يو طبان كون لح بقول يو عفر عرضي واحد دعاي كون يو صدح بقول يو سقارشن يو سقار لابا بقول يو لحي سديتن امتحانك مجري dhakoodana wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska yaasin xaji maxamuud xir faratoon iyo wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaas ka hadlay iyagoo si guud loo dardaarmay ardayda macallimiinta maamulayaasha iyo waliba waalidiinta iyo waalidiintii iyo intii macallimiintii ka qayb qaadatay iyaguna ardaydaas inay marxaladaas soo gaaraan iskuulladu iyo heer mustaqbalka iyo macallimiinta iyo waalidku intaba waa inay ogaadaan in waxa ardada ay ku ogaan karaan waxbarashada ardadooda inay tahay imtixaan inay tahay oo ay ku dadaalaan markaa waxbarashada ardadoodu inay horumarto oo dadaalaan oo demiqyaaskii la qiyaasayay intaasi kadibna maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Al-Huda ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna hambalyo guud u diray ardayda dugsiyada Huda ee imtixaanka shahaadiga kaalmaha sare ka galay dadka aan gudoomiyaha u ahay ee dalada Al-Huda schoolis oo runtii kaalmo la xadli ka soo hooyay oo dhamaantood guuleystay si gaarna labada kaalmood ee aan ku guuleysanay baan si gaar ah ardayda galay ugu hambalyeenaya dugsiga Al-Huda primary umul madaris oo kaalinta koobaad ee dugsiyada ee primary-ga ah kaalinta koobaad u galay iyo dugsiga Al-Jamaal oo kaalinta shanaad galay aan halkan hambalyo u marinaya ardayda Soomaaliland dhamaantood gaar ahaan ardayda dugsiga hoose ee Al-Huda primary oo ku guuleystay kaalinta koobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland salaada suurilahi sallallahu alayhi wasallam magacaygu waa Jaamac Ismaaciil Jaamac waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Al-Jamaal Al-Jamaal han oo kaalinta shanaad ahayd waxaan leeyahay hambalyo waxaan ay kulmeeraha dugsiyada ayad Al-Huda waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqayna guusha maanta Ilaahay nasiyay ardayda dugsiga hoose dhexe Al-Huda oo kaalinta koowaad galay wadanka oo dhan iyo dugsiga hoose dhexe Al-Jamaal oo isaguna galay kaalinta shanaad ee dugsiyada oo hoose dhexe oo dhan kan hambalyo u diraya dugsigayaga waxaan xusid mudan imika muddo ilaa 5 sanoad laga joogo inaanay dalada Al-Hudi aanay ka maqnaanin kaalmaha ugu horreeya gudoomiyaha imtixaanka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faar ayaa sheegay in sanadkan imtixaanka ay ku cusbaayeen arday ka mid ah kuwa imtixaanka gelayay oo nambarkooda ku soo qoray warqadda ay ku galeen imtixaanka isagoona gudoomiyuhu sheegay in ardaydaasi guud ahaan bay imtixaankooda laga madoobeeyay Cabdi Fataa Cismaan Telefishinka Soomaali Cable Hargeysa dugsiga Salaama oo ardaydiisu kaalmaha hore qaarkood ay ka galeen imtixaanka dugsiyada Soomaaliland ayaa bogadiyay ardada imtixaanadkaas ku guuleysatay warkaas waxaynu hayaa wariyahayga qaalid Yuusuf Artaag
iyadoo maanta si rasmi ah loo shaaciyay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee kuwa dhexe ee Soomaaliland ayaa intaas ka dib waxaa si wada jir ah warbaahinta u la hadlay maamulka guud ee iskuulada Salaama Secondary School oo arintina waxaa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee iskuulada Salaama Jaamac Biixi Muuse iyo sidoo kale Siciid Faarax Xuseen waxaanay hambalyo u direen ardaydii ugu sarsareysay iskuulka Salaama ee kalmaha ugu horeysa ka gashay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee kuwa dhexe iyagoo hoosta xariiqay in tabac la geliyay ardaydaasi ay maanta ka midhadhaliyeen isla mar ahaantaasina dadaalkii ay muujiyeen midhahoodii maanta la gurtay sidoo kalena waxay bogaadiyeen waalidiinta dhalay ardayda iyagu tobtanka ka galay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee kuwa dhexe ee Soomaaliland oo si rasmi ah hargeysa laga dhawaaqay dhanka kale Jaamac Biixi Muuse maamulaha guud ee iskuulada Salaama Secondary School waxa uu shaac ka qaaday in iskuulka Salaama oo iskuulka shibka helay dalka Tukriga kaasi oo ay ku guuleysteen kadib tartan uu iskuulkaasi u galay waxaan yiraahdeen xafiiska imtixaanaadka qaranka oo run ahaantii waxa weeyaan suurta galiyay imtixaanka qabsoomidiisa aadna isugu hawlay waqti farabadan iyo dadaal farabadan run ahaantii ku bixiyay marka labaad waxa aanu salaamaynaa baahda saxaafadda iyo dhammaanba ardayda iyo waalidiinta ardayda kaalmaha gashay iyo waalidiinta dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaynaa run ahaantii dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jabinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay oo run ahaantii 10 arday ee ugu sarreeya ee waddanka kaga jira kaalinta 4aad 10 arday ee dugsiyada private kana kaga jira kaalinta 4aad iyo kaalinta 10aad waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aad kugu soo tabcay waqti badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiyay oo run ahaantii mahadmudan iyo ardaydaas oo run ahaantii dadaal mudan oo wax weeyaan karti fara badan iyo dadaal iyo waqti fara badan iyo juhdi fara badan soo bixiyay oo hayaan dheer u soo galay tacliintooda waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay iyaga iyo waalidkoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa meeyi maamulka hambalyada iyo nidaamka hadii aad leedmo uu dugsiga Salaama u galay kaalmaha top 10ka ee dalkeenna runtii waxa weeyaan dugsiyada Salaama hal sano kamay maqnayn sidaa uu sheegay maamulku kaalmaha 10ka arday ee ugu sarreeya dalkeenna xagga private-ka marka la eego hablaha dugsiga Salaama marnaba kamay harin top 10ka Soomaaliland si gaar ah ayaanu hambalyeynaynaa hablaha Salaama Secondary School girls-ka aad baan u hambalyeynaynaa waxaan leenahay geediga aad wadaan runtii gender-ke aad muujisan si wada innamadana iyaga kaalinta horay runtii ay ugu badnaayeen top 10ka iyagana waxaan leenahay hadii aad leedmo si wada si gaar ah innamadana waa hambalyeynaynaa waliba hadii aad leedmo ardayda top 10ka gashayna waa hambalyeynaynaa waalidiintooda waa hambalyeynaynaa runtii waxa weeyaan wixii tabac la galiyo hadii aad leedmo juhdi loo huro ayuunba hadhow toolo ka muuqda stage-ka iyo fagaaraha runtii ardayda dugsiga Salaama tacabkii badnaa ee la galiyay waxa weeyaan maanta mirihiisi waa kuwa hambalyaanu leenahay ardayda kale kuwa top 10ka galay maaha kuwa kalena waa A plus iyo A iyo B positive iyo B minus waan wada hambalyeynaynaa iyagana iyaguna sanka ayay runtii ku wada hayeen waa arrin runtii guul ah oo aad arkaysaan in tabci waalidka iyo macalimiinta iyo maamulku meesha ka muuqdo waxaan runtii xusid iyadana mudan oo aan maanta jecelay inaan kaga faa'iideysto oo iyaga si gaar ah kulli loo xusi doono laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarship-kii Turkigana runtii waa hambalyeynaynaa ardayda waa labada ardayna waa hambalyeynaynaa kulli si gaarana waa loo xusayaa xaflad gaara oo aanba bixina oo Turkiga uga soo baxayaan ayaa runtii loo sameynayaa waa arrin guule oo kale oo ay gaadheen dugsiyada Salaama
وكالنت كوباد أي كالانيغو وحالاغا قادي بقوليو كنتر أردي وحكودو بالاغا قادي ترو كودو بالاغا قادي بقوليو كنتر مولدو تركو كقادي كالنت كوباد وحاقالي دوكسيك سلامة رنتي عمبالييادا قولادا مانتي امتحانكا كوغولي ستي أيانو ييغان راعينينا بادابا نان هوري سحافظة نان وغباهين مانتي حفلدو دي عمبابحو دي ديار راعو دينا صحافه ان شاء الله وان ويير دونا ارديدانا وان دي لا وداغي دونا هاندي الله و خالد يوسف حسن فانتاستيك تلفزيونك عالميه سومالي كيبل هرغيسا وركي واد كا داوناسين تلفزيونك سومالي كيبل استوديو لندن داود يال وانا انت عيدي اوسغا وركيده وخا كلا سوكن كرتا بيجكا انترنتك سومالي كيبل دوت تي في برتي تي في ان كلن هي يي فيسبوك سومالي كيبل دمانتيد وخلنا سيده ايو نبد غليو